بسم الله الرحمن الرحيم ربنا قد قال لك سو دوادا قيبتيني لباد شابتر كيني صدحات كسو دوادا سورس اوف اسلاميك ايكونومكس مرحبا قيبت ورا واحد القصه هذا الله ان قيبت ورا واحد القصه هذا الله سيكولر سيستم واحد سيكولر سيستم كسو ما مسانه ريفير نولج اما قونت ده قران كيس سنه هي سمده كتبت ما مسانه ان كرييتو فهمسيه اسق واحد ويا كويري نولج اقونت كتبت ده تجاوبينك وهي واحد كتبت مهمسيه marka islam kale ayna marka de sources kiisana amti marka ka hadlayno sources ka islamic economics ka amti islamic economics ka de shuruucahan iyo rules kan xagee ka imanayaan marka ka horintaan u qaadanay bar waxaan u qaadanay inaa google dig ka horeeyaa ayaan qaadan doonaa waxaan eegi doonaa islam and knowledge aqoonta islam ka ku tagay marka islam kuma ma hadda diin da fure sadda aqoonta ma aha islam is religion based on knowledge islam ka gabi isba qoon ku dhisan yahay qofka wax la weydiinaya diin wax kasta is weydiiyo naftiisa adduunka waxaan u dhinaca qofku de coaching isba weyn is weydiiyo سيقول قد إسلام محمد من نوعي إسلام rejects blind imitation without questioning the validity of the issue مركا إسلام كنو حدي دي قفكو دينو وحسكا سمعيه عما إنو إنو سمعيه محا imitation إنو قفكا سيقضي دو وحيا بيه دي قالة دي قريش لغو عنان لغو عيبيني وحيا هدو حيدا هنده عبياشة بان راعينا مركا إسلام كنو حمسي دي إنو قفكو حسويديو inu suudiye dadunka inuu nolosha suudiyo inuu magaran samaxaa loo abuuray dadunka inuu suudiyo naamti soo mari kooyin isoo suudiye marka kooyin iska suudiyeen aad waxa keenayaan inuu daxaqiiqadii day qofku weelo ay duukini marka islaamku dadka fursana day aqoonta madarsada fursana oo sida dadkan magaran istaadeer heer galbeedku ay dhahan islaamku wax way waa diin waa diin waxay dhahayeen day jaamida bay dhahayeen waa diin magaran san asalka la jeen qadii bay dhahayeen laakiin islaamaha islaamku islaamku dhiri galay aqoonta san ku arki doonada qaybaha dambe islaamku waxa uu ku dhisan yahay day aqoon ay ku dhisan yahay واي هذا واي نيجنا ده إسلام على ثرو نوريتش برا قانت ده ريال كأي ده إسلام كأي نيجنا إحنا نيجنا ده بس ده هذا مش شايفين أي نيجنا برا كأي ده إسلام كم حوش شايفين نو حوش شايفين ده تقفكو إنه ده حرية هاي على كأن إسلام كم حوش شايفين أنا تقفكو ده شو إسكي سينو حرية هاي مش شايفين according to the Islam the rejection of a people to the ثرو نوريتش is based on their choice as highlighted in the many Quranic verses as available مرك قفكو ده choices كيسة نعم الإسلام كم مرة قفكو حوي قفكو قسمي معها وحوي قفكو هتود حق الراعي هتنو حق الراعي لو ضوا حوي ده سجى اختيار يد حرية دولة مرك إلهي وقال قفكو شجع بنا تبع الذين ظلموا هواهم بغير علم فما يهدي من ضل الله وما لهم من ناصرين مرك واحد ما مساعد قفكو ده حرية إنه هيستو أو ده قفكو حوي ده ما حق ما بدل كده كودونه راعيه أنا قسمين واي marka wa people who like to follow their own desires are women marka qofku waxa weeydee wuxuu duux isagu go'aansaday ayuu diraaya ah marka dadka islaamku waxa weeydo xurriyad buu qofka ku siiyay sidoo kale islaamku wuxuu sheegay qaar ku dadka qaarinay deey magaranaysa xaqada dhagaha ay ka furaysteen inna sharra dawab inda allah sumul bukmu alladina la ya'qilun people who choose to be deaf and dumb instead of understanding halka fahmilaayeen ay xaq ka fahmilaayeen ayay noqdeen qaarin dhala iyo at the same time iyo qaar dhagala ay noqdeen marka waxa tii maamaysaa deynina aan xurriyadooda ay magaranaysaa ku qaateen ay dad tilmaamaysaa ee tasaddaxad wa people who choose to be ignorant about the truth waxa weeye dadkan waxa weeye xaqiiqada iyaga iska dhatray weeye waxa weeye xaqiiqada iyaga iska dhatray oo kan Ilaahay sheegay walaa annana nazalna ilayhim almalaikata wa kallamahum al-mauta wa hajarna alayhim kull shay'in qablan ma kanu yu'minu illa insha Allah walakin aktharuhum yajhalun ilaay wuxuu leeyahay hadan wax kasta uu keeno oo hadan magaranaysaa de maraayigtii wax kasta hadan u soo dirno de ma rumaynayaan ayuu ilaahay leeyahay xaq rumayn maayaan marka macneedu waxa ka dhigantay qofku isaga day ikhtiyaarkiisa ku doortay inuu noqdo ignorant qof day jahil inuu noqdo isaga day ku doortay why nature of knowledge hadaba dadka aqoonta inuu nature keed eegina ta aqoontu maxay tahay ayaan hadaba isweydiinayna su'aal sheegtay inta ka jawaabayna marka hadan knowledge ku muhiim knowledge is like light in which one can see everything with its while ignorant it's regarded as a darkness where nothing is visible aqoon to wasida de iftiin ko kale oo wax kasta way si oo iftiimista hadaan idaa aqoon jirina de waxa weeye mid waxa noqon qofku wuxuu noqonayaa de mugdiyo kale ayuu tan noqonayaa marka aqoon to de waxa iftiiminaysa dadka bilaad ku dhambayta ay iftiiminaysa ay ka dhigan tahay hadaba halka su'aal bay is weydiinayaan that a man need to know all kinds of knowledge qofku ma u baahan yahay inuu aqoon kasta ogaado su'aashu waa maya laakiin halka waxaan ku qaadan doonaa balad aqoonta ku kala qaadan doonaa types of knowledge bal aqoonta ku kala qaadan doonaa aqoontu sidee waxa uu kala baxdaa aqoon real ah iyo aqoon false iyo kala baxdaa marka halka waxaan ku kala qaadanayaa dad waa aqoon false ama false knowledge iyo waxa loo kala iyo waxa loo kala iyo waxa la kala yiraahdo true knowledge baa leedahay there are knowledge of no benefits marka hadda aqoontu waxa ay waa aqoon aan benefit lahayn weeye
يدي أقون بريفيت له أو دتروية أي هذا أقون تلوك على هذا واي هذا بدأ الكل واحد يسوي ديني نادي بريفيشيال نوريج أقون تلقى فايدة هذا ما حيتحي in order to know which knowledge is beneficial man should first begin to look into himself what is his real nature only then he will know which knowledge will be benefit him qofka bilaadanka horta waxa laga baahanahay marka waxa loo baahan yahay in horta isweydiyada real nature kisu isagu muxuu yahay maxaa loo abuuray maxaa laga doonayaa marka soo ogaanayaa marka aqoonta uu ka faa'iideeyo ayuu ogaanayaa marka uu kala garanayaa da aqoonta beneficial ka laga faa'iide kariyo da aqoonta laga faa'iideeyay ayuu ogaanayaa marka waxaan markii hore isweydiyay horta nature kisu waa maxay maxaa loo abuuray waan waxa aan isweydiyay way hadda waxaan waxaan isweydiinayaa nature of man qofku waa maxay qofku waxa weeye laba isugu jira wax isugu jira physical iyo spiritual halkana dayreeg waqt qofka bilaadanka wuxuu ka koobay yahay ruuxiye jasadka koobay marka hadda qofka maxaa loo abuuray qofku waxa loo abuuray qofku inuu khaliif noqdo oo wakiil ahayd hadda inni jaaciluka fil ardi khaliifa marka nabi aadan la hadlay een marka qofka waxa lagu taagan inuu khaliif noqdo dad dhulkan uu khaliif ka noqdo oo dhulkan intifaacsado marka sabu khaliif ku noqonaya dad wax khaliif ku noqonaya waxa weyn uu dhulka camiro inuu dhulka magaranaysa een in this remarriage in iskuursadaan oo aanay dabar goyn deyn ilaahay caabudaan marka kuwaas oo dhan wax weyn waa camirid weeye waxyaabaha dhulka lagu camirayo weeye marka een halkan hadda ay u fiirso ka ilaahay sheegaya wad qala rabbuka lil malaa'ikati inna ja'alu fil ardi khaliifa ilaahay da malaa'ikatu wuxuu ku dhigo khaliif baan sameynaya ama device green baan sameynaya dad dhulka jooga way sabab qof marka khaliif ku noqonaya wuxuu khaliif ku noqonaya dad qofkiinu cadaalad la fuliyo waxa weeye hadii cadaalad la waayo day waxa weeye khaliifnimada meesha ka baxaysa marka hadii cadaalad way la fuliyo waa number 1 number 2 waxa weeye ilaahay la caabudo chapter keen horna waxaan ku soo aragnay qofku da khaliif wuxuu ku noqonaya through marriage iyo through continuous development in dhulki la amiro iyo dhulki iyo magaranaysa inay iskuursadaan hadii guurki meesha ka baxana day waxa meesha ka baxaya khaliifnimada ma day meesha ka baxaysa marka ilaahay inuu waa keenuma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun marka waxa weeye waa siyaabo qofku khaliifa ku noqonaya waa to govern the earth according to the Allah command waanu dad waanu dhulkan ku maamulo awamirta Ilaahay waa in lagu maamulo ee aan lagu maamulo da awamir ay dadku dajiyeen ama da awamir meel kale laga keenay way en Ilaahay hadda waa u sheegay wuxuu waa all soul satisfy oo waxa weeye waa la tastigreenaya oo bilaadanka intaanu Ilaahay amurin ayu danfood la hadlay ku wax weeye meena rabbigi ahayn rabbigi ni maana nahayn dadna yagu waxay dhahay ha rabbigay ma tiin dadna marka hadda balan tahay in la ilaaliyo marka halkan ayay doonaysaa si sheegaysa way da qadar rabbuka min bani aadam min dhuhurihim dhurriyatuhum wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafirin marka ilaahay intu da bilaadanka tan abuurin oo ayu hurday waxa way rabbigi ni maana nahayn si ilaahay hada rabbigay baan nahay dadna taas waxa markhaatu noqonaysa de maalintii qiyaamada ka keeno ay demar khatoon qoraysaa ay oranayaan wax weeye debeen baan sheegaynay markan adduunyada joogay way hadsi caadiga ana demand easily forget soo qofka balanta laga qaaday ayuu qofka markii hadal ilaabiyay naanti ilaahay deed bilaadinki oo dhanba balanta ka qaaday hadana de balantiiba markaba ilaabiyay marka waa man easily forget wana qad ahidna ila aadam min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azma marka bilaadinki oo dhanba sababta insaan loo yiri wax weeye qofki de wixiba ilaabiyaa oo wax weeye balan qofku ilaahay u la galay inaan magaranaysa ilaahay isaga hayn la caabudin ilaahay isaga hayn ma amarta laga qaadan de wax weeye balantii ay ilaabiyaa way halkan hadaba nature of the man baan weyn khasaasayn ku dhameynay marka halkan waxaan ku qaadan doonaa parables of a seeker of knowledge in islam islaamku muxuu aqoontu taraya hadii seen hore u sheegnay waxa weeye parables weyn weeye waa aqoontu waa light taa qoonlaantu waxa weeye waa darkness oo waxa weeye waa mugdi weeye marka waa muhiim ay weeye in aqoonta qofku magaranaysa ween u raadiyo halkan waxaan arki doonaa yadana types of nafs de nafu maxay u qaybsamaan nafta bilaadanku de waxa u qaybsamaan naf wanaagsan bay u qaybsamaan waxa way waa naf xun waa naf de een sida caadiga ah waa naftu waxa way waa amaratun bisu wakii een nabi aad wakiil ahaa alayhi salaam ama wabri nafsi inna nafsa la amaratun bisu ila ma rahim rabbi inna rabbi ghafurur rahim marka nafu waxa way qaybsamaan naf de xun ayay qaybsamaan iyo naf de marna xumaanta sameeyay marna wareega sameeyaysa waxa loo yaqaan ayadana nafsi la weema lay dhaha iyo naf nafs mudmaina waa naf waxa way wareegsan oo yadu xumaanta wareega uu xaga wareega uu ka caysa markasta ee xaga xumaanka uu ka ahay way de halkan waxaan ku arki doonaa important of knowledge in islam islaamka markii uu joogna aqoontu waa muhiim waa very very important islaamku dhiri galiya aqoonta sida de quraanka ay ku qoran iyo sida aayada sida xadiithka ku qoran oo een xadiithku waxa sheegay de idlabul ilmi walaw fisin fa inna talaba al-ilmi farid ala kulli muslim de nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalam de ilmiga doonta oo doonta duma cadde jeelayaalo way de ilmigu waa waxa weeye waa farida oo waxa lagu farliyaa qofka
سواء كل واحد يدرب العلم من المهدي إلى اللحد إلا قف ما أنتوا الشيء إلا ما أنتوا اللي ما رجع علمه وينه وينه علم برتاع سواء كل ده العلماء العلماء العاملون ورثة الأنبياء علماء ده واحد ويقف كم مركز تود دين تبرتاع هذا ده وعارف نقد واحد ويوع واحد ويوقف نحل كيان بيض حياة وي مركب حريص تنور واحد ما بس هتوقف كوي إن دين تسلم كويدة ليفي جريسي أما إنكورج جريسي واحد ويجد هنا قانط لبرتاع marka hada sida qolayn ka dad secular system ka ama day qolayn ka islaam ka inay ku doodaan diinta islaam kuma haddii diin dadka aqoonta ka eriyeysa ee waa diin dadka xaq aqoonta u eriyeysa way ee hadaba halka waxaanu qaran doonaa ugu dambeeyntii methodology of islamic economics baan qaran doonaa bar islaam ku xaq u dee een halkana waxa ku qoran een hal yeesto waladiina ay aqoonaan waladiina la aqoonaan oo dee ayada quraanka waxa sheegay inaan isku mid ahayn dadka aqoonta iyo dadka aqoonta lahayn marka hada different baa u dhaxeeya dadka day waxa weeyeen wax garanaya iyo dadkan waxba garanay difference baa u dhaxay hadaba ugu dambeeyd waxaan arki doonaa source of knowledge in islam islam qad waxa ka qaata een ama islamic economics ku maxaa source ah waxa source ah waa number 1 waa kan waxa weey referee knowledge ka waa qonta samaawiga waxa weeyde dhamaan shuruucda ee dhaqaalaha dhan markii dajinayno islaamka taa waxaan ka qaadanayna quraanka iyo sunnaha ka qaadanayna oo imkii ribadii kala wax haaraan dad waxaan ku ogaanay islaamkiin ku ogaanay matalan buyuucdi qaabka wax loo yibinay tacaamulaadkii oo dhan mucaamalada maaliyada oo dhan taa kuwaas oo waxaan ku qaadanayna dad islaamkii dad sunniba ka qaadanayna taa sidoo kale islaamku ma dafrayay dad kuuri knowledge ka aqoonta ku timid jawaabii ka dad islaamku ku qaadanaya oo waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wa salaam ahlu makkah adna bi shaaabaha ahlu makkah iyaga de xaalkooda nagoog oo waxa weeyeen daaxiliga nabiga kaleey salaatu wasalaam ayaa timir la beeray marka timirtu waxba lagu mudaysay timirtu wax badan u dhasho dadna qaar bay dhimaa waa xaraam kadib nabiga nabiga uu geeyay nabiga wuxuu ahlu makka adra bishaabaha si wax idin ku wanaagsanaan ayaan deed ku sameeyay marka islaamku deema diidana akuri knowledge kima diidana laakiin waxa number 1 ah derfiri knowledge kima number 1 ah halka markay joognaa secular system ku kaliya tuu xamsay deed akuri knowledge ka wuxuu dafiraya deer een referee knowledge ka deu dafiraya waayay hadaba referee knowledge ku xagee ka imanaya the sources kood waxa weeye waa quraanka iyo sunnah hada la soco sources of acquiring knowledge referee knowledge ku waa quraanka iyo sunnah weeye marka ayada in la bartaan adey waa fardhu cayn weeye maxaa qof kasta de waajib ay ku tahay inuu referee knowledge ka inuu barto aqoonta de samaawiga la soo dejiyay ta quraanka iyo sunnaha qofki inuu barto adey waxay ku tahay waajib ay ku tahay ta kale ayadu waa fardhu cayn macnaheedu waxa weeye bar kamid hadday bartaan de dadku ta kuwa kale way ka dhacayaan waa query knowledge ka waa qontana query knowledge ka sorry fardu kifaya weeye marka waa fardu cayn iyo fardu kifaya kaliye marka fardu kifaya waxa weeye qaar haduu qaar haday bartaan waxa weeye deen kuwa kale aan baran iyagu dambi kuma laha ay ka dhigan tahay oo waxa weeye naxanti islaamku ma ogolaan naxanti islaamku ma ogolaan naxanti mid tan aqoomaha de medicine-ka iyo aqoomaha engineering-ka iyo looma baahna dan aan tiin islaamkii ama muslimiintii laga waayay qof aan engineering garanayn qof aan medicine garanayn qof aan dhaqaale garanayn qof aan accounting garanayn marka wax loo baahayo barkamida deena garanayaan sidee garanaysaa de barki kale muslimiinta ay deeyu adeegan marka islaamku nadaa kuuri knowledge kuma diidana laakiin kuuri knowledge ka islaamku wuxuu ka dhigayaa second source buu ka dhigayaa marka first source ku waxa weeye waa referee knowledge kuma qoraya marka qaybtan halkaas in ku joojin doonaa aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin dhamaantiin.